بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحسلام يا مرمد إلي يا مهد إلهي سبحانه وتعالى بلانا كدب إتن وصلاك نقص وبوضي دوكسي وصلاك على أقصى حفيسك معمولك بانتا وي تاريخ وطهي سقالية طبنك بشا أغسط لبكون يو صدح يلا باطن تاريخ ده هجري قناي مرايسو صدح ده بشا صفر كنفر بقولي الشني أفرطن وماري صبتيا حنجو من دوكسي وصلاك على أقصى الحمد لله تسويات يدبو نفسي يهي برشادينا ويقي صدحات بي مرايسا بشابلو ويقو اسكول كفرني وحان اقامها العلية عدمان با والدين تا ارضي دا يعيد كستو اسكول كوحكا براتور كوحران با سدا في عانا اسكول كنو رشاقين ايا اسكول كو اسكول كو قفع اوين صوماري لان مركرا دا اسكول دا برايفات كا اما اسكول كو اوري برايفات يلا غفرو صوماري لان kun sagaal boqol koob iyo sagaashan kii iskuulkii horeeyay dib loo yeegleeyay ayuu ahaa waxa ka baxday 24 dufcadood oo form 4 sanadkan kishan la tarad ba form 4 shan galaas oo form 4 ayaa sanadkan ku jira labayna bay yihiin saddexna ay hablay yihiin ee guud ahaan iskuulku wuxuu ka kooban yahay 17 fasal oo secondary ah oo ka bilaabma form 1 ilaa form 4 iyo galaaska library ama maktabada iyo laboratory iyo qaybta marka waxa weeyaan gear friendka ablaha ay leeyihiin ardaydu waa ilaa 800 iyo dhowr iyo 300 ku bilaabay hadda kale weyna socdaa qoraalka registration-ka fawanka iyo ardayda kale beddelada ku imanayaba waa socdaa registration-keegu ama gobolada ka yimaadaan ama gobolka dhexdiisa ba ka yimaadaan marka alxamdulillaah iskuulku magaciisu aad u weyn oo dugsiga sare ee Aqsa magtay ay weeyaan darajada hadda iskuul gaaray dafcadii 40-aad ka baxdo oo Soomaaliland ku yaala ma jiro oo private waxa kaliya la galay oo Soomaaliland markay dadka gaar ahaan gobolka Awdal dugsiga sare Sheikh Al Jawhar oo dowliga iyo dugsiga Raqsa waxa ay form 4 ku horeeyay ee 2000 ardaydii fariisata marka iskuulka loo private dhan waqtiga ma jirin halkan ila Hargeysa marka saawgeed sabqadaas uu leeyahay ama horeynta ilaa haddana sumcaddii iyo aqoontii iyo macallimiintii khibradda badnaa oo aad ka murka waxa weeyaan ardayda ugu dhibrinayay waxbarashadana aad awoodda isaga saaran xilqa iska xil saaray mas-uuliyiina qaaday moogtay waxa weeyaan tu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawaanayaan iyo shacabigooga inay ku celiyaan aqoontooda labadaba uga faa'iideynaysa ugu wax dhanahay ka faa'iideysa fursadaasi iskuulka soo kala wax arki doontaan marka waxa weeyaan deegaanka ku yaala iyo sida loo qurxiyay iyo sida marka wax weyn indho ay kugu qabsanayaan marka toban fasalka ka soo baxdo arday waxa taa laydhow qaadanayo jawigiisa kulayaga warbaahinta ay sii joontaa ama TV ga waxa ka arki doontaan insha Allah sawirada ay ka qaadi doonaan iftiinada doonaan waxaan dhinaya aad baad mahadsantiin salaam